آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ماشي وحنك السلام يا قبلها ولا لها يا ونسكو ديك يسكو دالا شاد النهاي إبلوين تقوبس عاصت وحنك السلام يا قرب جوك تودا يا قران جوك تودا وحنك السلام يا سلام تسلانكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تودنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شركان وحو كسابسن يهي اسكو حريد دا يوضا تشيغا قبلها عبدالله اسكو حريد دا يوضا تشيغا قبلها عبدالله ديتش انقون عدنا وحو قدي بينين عمل كان عن إلهي يقول دوانا إنه عن أقفى إذا سنة إن السيدي إلهي سبحانه وتعالى ويري هل حريري الرحمك إن اسكو حريري إنه درادد أيان أقبسنا شركان إسأرقا ولا لا إسكو بيمادين أو إسكو برانايين أو أي ماركتا هاي آياتين كودة مستقبل كودة أيغا إيليين أيغا تشانايين إلهي بقى مهاد إسكاله نقاد ديجي إسلام نقاد ديجي ولال نقاد ديجي داد إسفهما أو إسدقي إسته أو أرم إيادون ملوضة ديكتو أو ما شاء الله تبارك الله إسجعل waxaan ka salaamayaa gabdheena qurba joogta oo meeshaan ka maqan oo codkayagu u gaari doono waan idin salaamayaa walaalayaal dhamaana waa idin salaamayaan walaalihiin waxayna idin ku salaameen kalgacal iyo kalgacal iyo salaan ka soo go'da niyadda oo kalgacala waxaan rajaynaynaa inaan nagu xirmi doontiin aanna isku xirmi doono annagoon cidna aan wax u dhibeynin oo annaga ka tashanayno sidii aan isugu xirmi lahayn إلهي وحو يري هادي آد تهين إسلام واحد سميستين كلا دنبين إيا مامل إيا محيطو يسكو حرناشو انتا سواي وجيت كنو جيت دكالي ملي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم همبالي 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 هل كان وحان همبالي أقدر يا قبضاها ولا لهنا هدي دل شوغان إيا هدي ديبت شوغان وقبيس معلن قاسة قبضاها عبدالله ديتش walaalayaal hambaliyad dabadeed waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tiinana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal gabdhaha walaalaheya oo cabdalle diidshe waxaan ku bogaadinhayaa waxqabsi iyo hiigsi iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo in meel layska soo saaro oo aan ka hadalno hadafkeena iyo ujeedkeena iyo wax qabsigeena walaalayaal waxa weeye aad iyo aad baan idiin jeclahay walaalahayga qaaliga waanan idiin hambalyeynayaa walaalahayga qaaliga ee cabdalla diidshe aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxa weeye hadafkeenuna ha ahaado hiigsi iyo wax qabsi iyo walaaltinimo iyo waxaan ku leeyahay horumar الله أكبر الرحمن الرحيم السلام عليكم قبضها قبيس معلن وإن السلام ورطة دمالتين همبالي يا إلهي همبالي وحا هلقا ما أنت حلفت أدي أدوين وانكو قبصاني شركي سدحاد عبد الله أيا ما أنت كو قبصاني ما شاء الله الله ما شاء الله وحا شركة سنة مدش أبوين تهي وما أنت أمليش السجون نمت إن عن هرمر يهيكسي وعن aan hiigsano ayaa meesha isugu nimid hambalyo ayaa laya hambalyo hambalyo hiigsi wacan shirkii saddexaad waaye waxaan leeyahay cabdalla ha israaco hana midoobo hana horumar wanaagsanna waa ugu hambalyeena hambalyaa laya hambalyo hambalyo alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha meeshaan isugu yimid barnaamijka aan meeshaan isugu imaanay wuxuu yahay madasha gabdhaha qubays qaasatan beesha cabdalle aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay wadatashi horumar iyo hiigsi waxqabad wanaag inaan meeshaan ka muujino insha allah biidhnillaahi kariim بسم الله والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن أهم بلينا يعني قبلها دريد قاستن قبلها قبيس معلن
meel walba joogan waxa leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku waara ilaahay ha idin nabad geliyo meel walba joogtiin horumar iyo higsiyaan idin rajaynaya waxa qasatan maanta shir qabsaday gabdhaha cabdalle ayakana waxaan leeyahay hor u socda horumar iyo higsiyaan idin rajaynaya meel walba joogtiin salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh maan meeshan waxaan ka salaamayaa beelooyinka qubays gabdhahooda dal iyo dowlad meeshay joogan salaad qasaan gabdhaha cabdalle dhamaantii waxaan leeyahay salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh meeshan waanta waxa isugu yimid beesha beelooyinka cabdalle gabdhahooda oo ah inay maantay horumar ay gaaraan abshir iyo barwaaqo iyo ayagoo ka tashada aayahooda ayagoon dadna dulminaynin oo ujeedkoodu yahay inay ayagu wax qabsadaan oo ay wax taraan oo maxaan ku raadaaya ay dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan insha allah waxaan rajaynaynaa bisha maanta maanteeda kale horumar tiis leh inaanu gaari doono hambalya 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 insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay horta walaal dambi dhaaf aan ka bareynaa nabadgelyaan ka bareynaa dhib baa jira ilaahay naga dulqaado dhammaanteen ilaahay inuu naxifdiyo alxamdulilaah dhammaan haddii ilaahay nabadgelya na siiyo waxba waayeynaba insha allah waxa waaye dadku hadday isku dumaan oo ilaahay ka cabsadaan waxba ma weynayaan wax kasta ilaahay baa u fududeynaya waay annagu dad inaanu xamanno ama aanu wax u dhibno ama aanu wax ka hadlayno umaana imaanin waxaan u nimid danteena iyo ayaheen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha beesha qubays khaasatan gabdhaha cabdulla diidshe waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka meeshaan waxaan u malaynayaa maanta inaan isugu nimid higsigeenna iyo horumarkeenna sidaan uga shaqayn lahayn ama aan hore ugu socon lahayn waa ku mahadsan tihiin intii kasoo qayb gashay intii qabanqaabisay xafladdan sharafta iyo qiimaha leh waa u mahad celinayaa waxaan leeyahay insha allahu guul gabdhaha qubays gebigiin hore u socda siiba cabdalladiisa hore u socda guul iyo gacmo buuxa kuwa dibadda jiro leefka ku jira waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada dalkiinna si wanaagsan walaalihiin waqti kasta heegan ahaada waana mahadsan tihiin meel aad jirtaanba meel caafimaad meel aad jirtiinba meel nabadgelyo hambalyaan leeyahay meel ay joogaanba meel nabadgelyo cadowgoodana cagta koos guul iyo gacmo buuxaan rajaynaa tiinana wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu qaasatan waxaan salaamayaa gabdhaha qubays macalin gaar ahaan gabdhaha cabdalla diidshe waxa weeye israac wanaagsan walaaltinimo qaaliya oo qaayo badan waxtar iyo higsi iyo waxqabasho laydima cuno cabaha la dhigaayo cindiga wax laga yiraa ee ilaahay cawriga dadahow caad hanaga xijiyo ilaahay cawriga dadahow caad hanaga xijiyo oo baclan baacuuran iyo hoobeen allaha ka dhigo oo intahay la banuunayahan buur ha kula kufeen badiyo baxarkiyo banaahankaas allaha u dhigo ee balwada aamiin sha ilaahay inuu aqbalo cabdalla diidsho rag culus baad ka siinan tihiin ee cabdalla diidsho rag culus baad ka siinan tihiin oo ciidankaad jabi taqahaaniina ma cabsatiin oo ciidankaad jabi taqahaaniina ma cabsatiin waxaana ciil qaba ninkahaan caanihiina cabi awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu marka kooda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka taas oo midda ugu qiimaha badan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aada ugu faraxsana maanta wajiyadaan quruxda badan leh waa walaalahay waa waalidkay waa dadkaygii alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan la kulmo aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta kulmiyo dad baa ka shaqeeyay horta ana gadaalga waa ku dari doonaa hadalkayga laakiin anig waxaan jeclaa lahaa oo ahamigaga inaan intaan isku keeno sa markaan ka hormaana arkin dadka iga hormaray
dadka iga hormaray oo fikradan keensaday aad iyo aad ugu mahadcelinaya waan wax aad iyo aad lagu farxo dadka xalfadaana qabtay maanta ana waqti ka haysta muddo 30 daqiiqo ah xaqiiqatan isku soo diyaariyay xataa san dadka us aan aadin sa isku soo diyaariyay maxaqiiji kara aniga wax aad iyo aad ugu faraxsanahay san ugu soo gaaro xalfada quruxda badan iyo wajiga quruxda badan oo dadka ay kula kulmaaya hada dadkaas yaa way waa beesha waa beelweynta direed qaasada qabays macalin kasi qaas abdalla diidshe laan dheerayaasha hada waa laan dheerayaashi wuxuu warbugo wuxuu ay kala sareeyaan waa dadka dalku ku dhisna aniga magacayga waxa waa bashiir cali dhor adeerkay macaan waay aabahay dad ku aabahay dadku ku xigtay waa alxamdulillaah rabbil caalamiin curadka reerka aabahay oo ahaa aabahay dadku ku xigtay waa dhigay kicinaha asaga waay dhahaa looreedaday macaan ayadan tii ku sii xigtay waay aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan ka mid ahaa gabdhaha reer cabdalle hadda waa laan dheerayaashaasan ka mid ah hadda kaba sii darna wajiyada quruxda badan ay wada fiirinaya qof ka mid ahaanahay soo dadka guulma dheeri alxamdulillaah rabbil caalamiin een waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo walaalaha qaaliga anigoo u hadlaya magaca indicatoriska indicatorisku yaa waay waa baxda waxbarata maxay bartaan caafimaadka maxay ka sii bartaan hooyada iyo sida loo caawiyo waa health science department of general nurse aa bartaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku rajo weyn intiinain wada caawiyo oo intain ka soo haro soomaalida maxamedna aan u wada gargaaro aad iyo aad oo ugu faraxsanahay hadalkiyana in ku badin insha allah kulanka si qurux badanna oo anagu aad iyo aad isku soo diyaarinay oo u diyaarsanayn wajiyadana quruxda badanna soo hor istaagno horta kadi saytan ugu tahay aan insha allah rajaynaya gebigina waan wada salaamayaa ilaahayna hayna wada xiftiyo waxaa meesha tan ka salaamayaa gabdhaheena quruxda badan ee qubays macalin qaasatan gabdhaha cabdalla diidshe hambalyo waxaan u hambalyeynayaa xafladeena quruxda badan ee ah xafladii saddexaad ee aan qabsano aad iyo aad waxaan noo rajaynayaa xaflada kuwaan kasii qiimo badan ka qurux badan maasha allah hambalyo guulsha aan gaarnay gabdhaheena midowga isku xirka gabdhaheena dal iyo dibid gabdhaha cabdalle hambalyo aan leeyahay hambalyo anigoo ku hadlaya gabdhaha ee waxbartay qaasatan gabdhaha caafimaadka kuwa ganacsiga waa la buuxaa waxaan u bilaabay khudbadda gabdhaha waxbartay ee meeshaan joogay cabdalla diidshe waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa waxaa tiin indhihii cabdalle waxaa laydinka rabaa jiilkan waxa waaye jiilkii waaweynaay waxaa laydinka rabaa jiilka kale inaad soo kicisiin isku xirnaan isku dubarinaan aan laydinka rabaa meesha hooyooyinkiin maraan inaad martiinaa la rabaa inaad dadka isku xirtiinaa la rabaa marka waxaan leeyahay waddadan waa waddadii ugu fiicneed hooyooyinkiina idiin fureen dabagala waxaana laydin dal iyo dibad ha layga gaarsiiyo gabdhaha cabdalla diidshe inay isku xirnaadaan inay intaan keliya ayna noqonin hooyooyinkan waxaa waaye hooyooyinkeen ilaahay khayr ha siiyo hooyooyinkeen waddadii aynoo fureen waddadaas in la daba raaco dal iyo dibad in laysku xirnaado in la dhaho gabdhaha cabdalla diidshe waa gabdhaha qubays ugu qaalisan ugu aqoonyahsan in la dhaho waa soo gabangabaynayaa hadalkayga waxaan leeyahay horumar wacan gudoomiyaha cusub Faadumo Maxamed Xasan waa u hambalyeynayaa hambalyo gudoomiyaha gruubka cusub gruubkeena dhalinyarada ee cabdalle waxaan meesha tan ka salaamayaa gabdhaha online-ka ah waxaan leeyahay hambalyo xafladeena quruxda badan waa u jeediin hambalyo inta naga maqan noo soo hambalyeeya adinkana xafladan oo kaleeta waa dhigi doonaa tan waxaa waaye middii saddexaad mid shanaad mid afaraad xafladaha way badan yihiin hambalya aan idin leeyahay hadalkana waa idinku dheereeyey marka waxa waaye
ومعسنتين حفلتان قفكي كم قنا وحوا وحو كهري غيرك عبد الله دحشيسي او ان كدالنا ماشي ان كنيميد marka intii iga horeysay ama aragtay qubayska iyo abdallaha iyo waxyaalaha soo dhan ka hadlay marka waxaan leeyahay raali ahaada anigana meelo kale oo ka sasreeyaan ka hadlay marka waxaan leeyahay maamada la iska siidaayo qasatan gabdhaha abdalla meel kasto joogan dal iyo dubad waxaan leeyahay maalin wacan oo madar leh oo wanaagsan oo anaga aad iyo aad nagu ah idinkana meesha joogtiin aan idinku matelayna waxaan inii leenahay abdalla ha israaco hoggaan ha yeesho horumar ha gaaro ha higsadeen meeshay rabaan insha allah dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha abdalla diid soo sharaf talo meesha isugu yimid si guud iyo si gaarna waxaan u salaamayaa dhammaan gabdhaha qubays dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan leeyahay walaalayaalo aad baa u mahadsantihiin waa idinku faraxsanahay inaa israacdeen inaa midowdeen inaa howlihiina iyo danihiina qabsanaysaan waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaheena maryan sabriye maxamed oo naga maqan maanta cudurdaar awgiis waxaan leeyahay adigana waa salaaman tahay dhammaan waxaan kaloo salaamayaa intii soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan oo ka dambeysay in dadka isku imaadaan wejiyadan quruxda badan dad badan aa is aqoonay isbartaan in laisbarto las arko maxay ahayto hawshan quruxda badan meesha ay ka dhacdo dadkii ka dambeeyey oo kasoo shaqeeyey dhammaan waan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa dadka kasoo xaadiray oo soo kasoo qayb galay kulligiisa u dhantihiin asalaamantiin salaamayaa dhammaan bulsho weynta qubays macalin khaasatan beesha cabdalla diidshe oon aniga ka mid ahay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey xafladan quruxda badan inay noo qabsoonto aad baan ugu mahadcelinayaa iyo midaynta iyo isku xirnaasha cabdallah iyo horumarkii higsiga gabdhaha ka shaqeeyey waxaa la dhahay nin walba oo meel gaaraa gabar uu ku tiirsan yahay gabdhaha wax bartana oo aad baa ugu mahad celinayaa oo beesha cabdalla ka tirsan gabar wax baratay waxaa la dhahay waa bulsho wax baratay waxaan leeyahay horay u socda gabdhaha cabdalle waxaan leeyahay gabdhaha cabdalla diidshe horay u socda horumar iyo higsi ka qayb noqda bulshada horumartay meeshaan iyo meel ka dheer aan idiin rajaynayaa insha allah inaad ka muuqataan waxaan filayaa shirkii saddexaad oon qabsano inuu yahay shirkaani shirar badanna insha allah waan rajaynaynaa iyo xaflado badanoo waxyaabihii noo qabsoomay iyo agjuwaalkeen aan uga hadli doono waxaan leeyahay gabdhaha cabdalla diidshe horumar wacan iyo hor u sacad iyagoo ifka jooga raggii uu alla dhowray karaamadooda la arkay aabbahayga ka beermi cabdalla diidshe cajabeel bashari wayashiq ana cabdalla ahoo layga beere bismillaahi raxmaani raxiim awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waan idin salaamayaa gabdhaha cabdalla diidshe aada iyo aada ayaan idinkugu hambalyaynayaa waan ku faraxsanahay maanta inaan shirkan kasoo qayb galo shir weynaha gabdhaha qubayska khaasatan gabdhaha cabdalla diidshe aada iyo aada ayaan waan ku faraxsanahay run ahaantii waxaan dhigi karaa shirkii ugu horeeyey oo noocan oo kale aan kasoo qayb galo marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadkii soo diyaariyey oo soo qabanqaabiyana guul aan leeyahay iyo goonimo dhammaanteen waxaan isku rajaynaynaa inaan israacno aan horumarno aan midowno aan ka shaqeyno sidii dalka dadka iyo diinta aan wax ugu qaba lahayn aan u difaaci lahayn aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin قول اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته waxaan inta kow salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay maamooyinka qiimaha leh gabdhaha aqoonyahanada ah
شركة معنتي ماشان نوقف صومي قبلها قويس معلن خاصة قبلها عبدالله ديتش وان كفر أحسن هاي وان بغادين هاي وحان انتو هم هاد علين هاي شركان قروح ذو بضان مضشان قروح ذو بضان داد كنوسو أباولي ووقت يوضا إيو محال الأعمال كوضو بكو بحيي وحان رجينا هاي قبلها عبدالله ديتش إني مدوبان إني إسراعان هرمر إيهيكسي إن شاء الله هورها لو سعودو حواي من جد وجد ومن سلع حاسد على يرد ذلا وقارا هذا وما سنتي لا الرحمن الرحيم وحن هل كان كسلامة يا دمان قبلها قبيس قاسة قبلها عبد الله هذا نقول فرح سنة ما أنت إنك سوق يبقله شركي سدحات إيه أن قب سنة قبلها عبد الله وحن كبر قاعدين يا هرمر يهيكسي يينا هرا أسعدان هرمر كينا waxaan leeyahay hore hore u socda hormarkiina waxa faraxsanahay hormarkiina waa hormarkeena gabdhaha abdullana waxa leeyahay jiro jooga hambalyo meel kasta joogtiin ee laftu waxaan salaamayaa gabdhaha qubays macalin meel ay joogan buu salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan salaamayaa gabdhaha abdullah diidshe gaar ahaan gabdhii xafladaan quruxda badan oo soo qaban qaabiyay waxaan u ilaahay subxaan qaadirka uga bariyaa oo ugu duceynaya horumar iyo heegsi wanaagsan oo qurux badan ilaahay idinkiis ha kala dhicinina ana kala jawinina cadawgiinana candab aan leeyahay kaato waa idin salaam walaalahayga dhamaantiin 14,000 quraanka cadiisa ku salaamay meeshaan waxa maantay la madashaan iska leh qubays macalin gaar ahaan gabdhaha cabdalle diidshe intii isugu timaaday oo madasha yani ka soo qayb gashay waad maasintii kuni ku jeer ma sha Allah mahad ayay sugnaatay waxaan leeyahay midaan iyo mid ka macaan iyo mid ka fiican iyo mid ka tir badan Allah noo kasi insha Allah taala ilaahay idinkiisa khayr kuna hano horeeyo hana noo dambeeyo walaal is jecel oo is qaata oo yani wax walba ku heshiiyay Allah in ka dhigo insha Allah taala waxaan leeyahay qubays hays raaco abdalle hays raaco ما شاء الله تباركنا بسم الله الرحمن الرحيم halkaan waxaan kasoo jeedinayaa Buraanbur aan la soo diyaarin oo Jacbur leeyra insha Allah Abdalla guulay sawaliga gadaal hamarin Abdalla guulay sawaliga gadaal hamarin gacanta u saray sawaliga oo gacan sare gacanta u saray sawaliga oo gacan sare garaadalays ku faane gacanta ku qabo garaadalays ku faane gacanta ku qabo amin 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 ducada amin allah aqbalo adii